السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل ونكسن داود يدق السيال وحد كسر دوات كان دامش في سواد لها أتدوات كي وهل مرات كده كدابات كان كنا نجيس دار لها ديا تلفيشن سيتي وحمات دوات كاني إنه كي جماعة دولا مجال هذا الجوهر يا عاصمة دولت جلد هيرشبيل برامج كي ما تو حمرت وعمت كي مدى خاطر تا كهر جلا جودها مجال هذا تني الجوهر يا حروت دولت جلد هيرشبيل دكتور سولو ما تكون أدوات براي بشرو سمالي ما شاء الله. المقعي هرتا دكتور عبد الرحمن أحمد كشقي اسبتالكا السمافالة وقران كيالا جوهر مقالة جوهر حافظة بريارة وحنا هاي واتقتركا عذورة قود قابل سن إيقار أهان عذورة هاوينكا كسود ودا برنامج هنا ما شاء الله برنامج آدم تاقيرا وكمدي هاي برنامج إن بلشدا لقوة عقليو لنا faafasiyo dhanka caafimaadka faa'iido loo yahay bulshada iyo sidoo waxtar ugu yahay qofka caafimaadka qaba. Een doktor aad ma santahay in maanta barnaamijkeena doktor waxaan wax badan ka ogaan doonaa oo naga fahansin doona cudurka la yiraahdo waraabuga waxa uu yahay iyo waxa uu sababo aan dadka intooda badan aan ogeyn waxa sababo wuxuu yahay ayaan doktorka maanta wuxuu naga fahansin doona cudurkaasi waxa uu yahay waxa sababo. ما شاء الله هرتا ورابوغا انت بدن لقد لاتينك وحالو يقانا سايفليس ان ورابوغا هو عذر او انت بدن صدح نوع وكلا بحا مرنا وحالو يقانا فاستي او هيرك واد انو مرايو مر هيرك لباد مرنا هيرك صدحاد مركا لغا هادلا ايو ورابوغا هو عذر بكتيريا او غاران بكتيريا نوع انفكشن كخاتا وانا نعيد لغو تلمامو غرام نيجاتيف نسيريا او كميد ان ورابوغا انت بدن داوا وحو جيستا بلشدا احاتو دا اول با او دا دا انت بدن دا دا قانقار كا او سكشوال ترسميشن سمينا يان ان مركا لغا هاد لغو ورابوغا او نحناي سدح دا قيبوت وحالو يقانا مت هيركا كوات او سمين كويشتا ان حلقة qofka maqaarkiisa dhaawac u geysta sidoo kale inta halka galmado kale inta oo marka qofka xaaskiisa kale la galmado asigoo cudurkii qaba wuxuu u keeni karaa dhicaano infection oo loo yaqaan UTI sidoo kale inta dhaawac wuxuu u geysan karaa dhanka bursootaha iyo sidoo kale inta wuxuu u geysan karaa tuskaliska iyo dhaawac geysan karaa sidoo kale inta wuxuu ku reebi karaa hooyooyinka oo dhalmada ah in uu ku sababi karo madhalaysnimo iyo sidoo kale inta uu ku sababi karo infection aad u halis badan oo xaalad khatar ah gaarsiin kara. Marka laga hadlo heerka labaad wuxuu saameyn u geysinayaa qofka in dhanka neerbaha dhaawac u gaarsiiyo iyo sidoo kale inta dhanka araga oo dhaawac gaarsiiyo iyo dhanka maskaxda. Marka laga hadlo heerka saddexaadna wuxuu gaarsiin karaa qofka in wadna xanuun oo ku kordhiyo wadna xanuunkaas oo dhaawac wadnaha u geysan karo iyo sidoo kale kiliyaha. Marka waraabowga waa inta badan Soomaalida markay aragto astaamo oo qofka korkiisa laga muuqdo ayaa dhici kara sida maqaarkiisa inuu midabkiisa isbedelo kale qofka in cijihii ay gurmaan ay madowaadaan iyo suulashii oo kaleeta inay gurmaan sidoo kale inta qofka in cuncun badan oo cagaha iyo lugaha ka dareemo gubasho oo cagaha sidoo kale uu ka dareemi karo sidoo kale inta qofka wuxuu dareemi karaa dhabar xanuun joogta ah jilba xanuun joogta ah iyo sidoo kale inta qaybta taranka ah oo xanuun iyo sidoo kale gaar ahaan hilib uu kasoo baxo hilibka loo yaqaano ajlibaaxa maqaarka korkiis kasoo baxo timo yeeshta marka waraabowga oo xaaladiisa waa sidaas. Saddexda heer aan soo sheegtay hadda soo tirsay heerarka ugu daran waa kuwii waa midka saddexaad waa heerka saddexaad oo dhaawac u geysta wadnaha iyo kelyaha waa heerka inta badan u daran dadka bulshada oo saameyn badan ku yeeshta oona khatar ah waa marka heerkaas uu gaarayana waa qofka markuu iska daaweynin oo chronic ku noqdo cudurka dhowr sano uu hayay ma iska daaweynin uu ku socday uu ku socday dan dhibaato badan ay u gaarsiin kartaa wadnihiisa iyo kelyaha. Waraabowga asiga ma qofka ma ogaan karaa inuu hayo asigoo aan wax baaritaan lagu sameyn? Horta baaritaanka waa shay muhiim ah waayo sababtoo qofka caalimul qeyb ma ah
qofka waxyaabo badan waa jira, astaamo badan inuu cudurka uu leeyahay, laakiin mar walba waxaa wanaagsan in qofka iska baaro, waayo sababtoo waxaa jira cuduro kaleento oo soo dhaweyn kara astaamihiisa. Maadaama cudurkan uu ku kala gudbo labo waddo, waddada koowaad waa sexual transmission, inuu sameeyo oo qofka galmada uu la sameeyo xaaskiisa la wadaago ama qof kale uu la wadaago, taasoo u keeni karta in cudurkii usoo gudbo. Mid labaad ee usoo gudbi karta waxay tahay in qofka dhiig lagu shubo, qof cudurkii qabo in dhiig laga soo qaado oo qof kale lagu shubo oo cudurkan qabin oo kale, meeshaas ka yimaada ama cirbido oo lisla wadaago oo kaleente, meeshaasay ka imaan kartaa. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa by genetic. Geneticana waa mid reeri waawa, waa mastali maahan, waa reerarly oo dhif iyo qaliil marmar bay dhacdaa. Ab kuwa qabi, ab aaba qabi, aaya qabti, dhif inuu marka cunugi inuu ku abuurmo, taasaa dhici karta. Dhanka hooyada xageed marka laga hadlo, marka asiga ma leeyahay wax ka hortag ah? Nacam, kahortagiisa horta cudurka haduu kugu dhaco daawooyin ayuu leeyahay, daawooyinkiisana qofkaneetay inuu iska daaweeyo. Waxaa jiro cirbado la isticmaalo, waxaa jiro kiniiniyaal oo la isticmaalo oo laiskaga caabin kara cudurka. Marba hadday cudurka iska heshay, waa in daawooyinkaasaytay iska joolay leeyihiin, iska joolkaas qofka uu ku isticmaalo, daawadiisan uu dhammaystirtaa. Soo qofka in miisaankiisa la xiriirta, sidoo kale inta da'diisa ee la xiriirta daawada marka la siinaayo, waa inuu takhtar la xiriiraa. Hadduusan takhtar la xiriirin oo asi iska baxo farmashi uu ka soo iibsado daawada, taasi waxay u dhigantaa adigoo yaanyo soo iibsaday, aada iska cuntay oo xabadna kuu tarin, ama khatar naftaada ay gaarsiin kartaa. Taas waay marka. Cudurkaasi sida aad sheegtay, qofka asiga markuu heeradaa sheegtay, qofka miisaankiisa ilaa intuu daawada ugu qaadan karaa? Waa ku xiran tahay da'diisa, ku xiran tahay miisaankiisa, ku xiran tahay daawada qofkaasi iska qaadan kara. Qof yar ma la arkay rabuga qabo daawada qaadan kara? Waa jiraa, cunug yar waa jirtaa lagu arkay, ayadoo yar oo dhalaan ah waa lagu arkay, ayadoo 5 jir ah waa lagu arkay, ayadoo 10 jir ah waa lagu arkay, ayadoo intaas ka weynaa waa lagu arkay. Qofkaasoo kale soo loo maari karaa daawadiis ma? Waa daawooyinkiis waa la siin karaa, procedure oo maraya. Qofka waxaa loo fiiriyayaa asigoo da'diisa heerkaas marayo, garaamo oo anagaan isticmaalno katabahda caafimaadka ahaan ka takhaatiirta, waxaan isticmaalnaa system, qaacidooyin noo degsan oo ah in garaamaadka meenisyo iyo waxyaabo ah aan isticmaalno, inaan waxyaabo aan kala jarno, si qofka aad da'diisa iyo miisaankiisa iyo garaamka daawada qaadanayo aad isku beesgareyno, taasna oo ah bukaankaasi si noo jiifanayo muddada daawadaas u socoto. Aan fasixi karin ilaa iyo daawadaas jirkiisa ka qaadanaysa. Inta badan dadka tuulooyinka oo kale markay ka yimaadaan juharaan joognaa, markay daawo kula siiyo guryaha markay ku noqdaan, tusaale markay gabadhii iyo xaaskii iyo xaajigeeda isku tagaan, dhibaato soo kama imaan karto halkaas? Halkaas dhibaato waa ka imaan kartaa. Sababta dhibaatada uga imaaneysa waxay tahay daawada qofka marka la siinayo, gaar ahaan haween hadday tahay ama nin rag hadduu yahay, waa in daawada horta labada isla isticmaalaan, labada qofoodna laisla baharaa. Sababtoo ah haddii qofkan laga daaweeyo ama cudurkii laga xakimeeyey, qofka kalena cudurkii uu sido, maadaama lama qof ay isqabaan ay yihiin, waxay noqon kartaa in cudurkii meeshii uu ka bilaabto oo dib u soo laabto. Sababtoo ah meesha waxaa dhacaya waa sexuala dhacaya, sexualka dhacaya ayaa sababi kara in cudurkii dib u soo noqdo meesheeda, in xaaladii ee meesha ka bilaabato, taasaa sababi karto. Sidaa darteeda waa in hooyada iyo odayga lamadoodaba laga daaweeyaa cudurka, si wada jiray u qaataan, intay daawada u socotana aysan wada kulmin. Markay daawada u dhammaatana, markaasayti dib ay uusoo noqdaan dhakhtarka, si loo wiiseeyo mar labaad, xaaladeeda loo xakameeyo, loo jeegareeyo. Markii la jeegareeyo kadibna loo fasixi doona wada kulankooda. Lacale ayagoo aan dhakhtarkii fasaxi ka qaadanin, daawadina aan u dhimaanin, hadday ku runsamayaan dhibaato inteeda ay kasoo gaari karto? Wallaahi horta dhowr nuqeyb waa imaan kartaa. Marka waad reaction daawada gudaha waxay dhici kartaa in ayagu hooshii wada oo daawadiina kala qaadan oo hal qof keliya qaatay, waa tan kugu sheegay cudurkii dib ay usoo laabanayaan.
aydi muhiimadda waxay tahay qofka dhaqtarka ah oo marba u sharxo qofka bukaanka oo fahamsiiya inaysan isku iman karin oo inuu bukaanka qaata talada dhaqtarka sababtoo ah xaaladda inay xumaataa dhici karto cudurkiina meeshii uu ka sii saydo bukaanku hadhow wuxuu iska dhaadhicinayaa wuxuu leeyahay annaga dhaqtarkaasi waan tagnay daawada waan ka qaadanay waxna kama faa'idin sababtoo taasoo keenaysan waxay tahay waan talada dhaqtarka ah maysan isticmaalin ciladaasa imaan karo in bukaanka inuu sii wareegto dhowr meelood oo tago dhowr meelood daawadii oo ka qaato dhowr jeer markuu qaato daawadiina wax u tari weyso side effectin ay ku reebi karto xanuunkii lagu ogaamaaha inay xanuun ka sii daran in ay u keeni karto taasaa keeni karta in ku dhaco xanuunada sida in qofkii uu ka qaado shog oo kaleenta in qofkii ka qaado unconscious mental problem oo kale dhibaatooyin maskaxda ay kasoo gaarto in qofka dhibaatooyin dhanka neerbaha ay kasoo gaarto in dhibaatooyin dhanka keliyaha iyo tarankana dhibaatooyin culus ay kaga soo gaaraan maadaama daawooyinka xadkii loogu talagay xadka badan ay isticmaaleen markay mareen dhowr isbitaal dadka qaar markii gacamahooda kale wax laga arko maqaararka oo kale waxaa la qofkan waraabu ahaa taas camal lagee maqaarkan ku dhacaasiya maqaarku ku dhaca waa taa markii koowaad aan kuu sheegay maqaarku ku dhacaa salaasi maqaarku ku dhacaa waxa ku dhaco maqaarka dhowr xushay ayaa loo kala fiiriyaa markii koo aan kuu sheegay cudurka uu same ma ahan waayo maxaa yeelay maqaarka markuu ku dhacayo wuxuu sameynaa aathaar gaar ah uu leeyahay lagu garto sida cijihii oo kaleenta wareegyadooda oo kaleenta inuu ku dhaco cuncun badan uu sameeyo hoor badan qofku ugu dareemo keliyaga a ku go-aansan in qofkii waraabowga uu qabo ee waxaad fiirisaa in baaritaan aada samayso waxaa laga yaaba qofkan dhiigi infectionka inuu qabi karo waa in daawada horta labada isla isticmaalaan labada qofoodna laisla baharaa sababtoo ah haddii qofkan laga daaweeyo ama cudurkii laga xakimeeyey qofka kalena cudurkii uu sido maadaama lama qof ay isqabaan ay yihiin waxay noqon kartaa in cudurkii meeshii uu ka bilaabto uu dib usoo laabto sababtoo meesha waxaa dhacaya waa sexuala dhacaya sexualka dhacaya ayaa sababi kara in cudurkii dib usoo noqdo meesheeda in xaaladii ee meesh ka bilaabto taasaa sababi karto sidaa darteeda waa in hooyada iyo odiga lamadoodaba laga daaweeyaa cudurka si wada jiray u qaataan intay daawada u socotana aysan wada kulmin markay daawada u dhammaatana markaaseti dib ay uusoo noqdaan dhakhtarka si loo wiiseeyo mar labaad xaaladeeda loo xakameeyo loo jeegareeyo markii la jeegareeyo kadibna loo fasixi doono wada kulankooda lacale ayagoo aan dhakhtarkii fasca ka qaadana daawadiina aan u dhimaanin hadday ku runsanayaan dhibaato inteeday kusoo gaari karta wallaahi horta dhowr nuqeeb waa imaan kartaa marka waad reaction daawada gudaha waxay dhici kartaa in ayaku hooshii wada oo daawadiina kala qaadan oo hal qof keliya qaatay oo taan kugu sheegay cudurkii dib oo ay usoo laabanaya aydi muhiimadda waxay tahay qofka dhaqtarka ah oo marba u sharxo qofka bukaanka oo fahamsiiya inaysan isku imaan karin oo inuu bukaanka qaataa talada dhaqtarka sababtoo ah xaaladda inay xumaataa dhici karto cudurkiina meeshii uu ka sii saydo bukaanku hadhow wuxuu iska dhaadhicinayaa wuxuu leeyahay annaga dhaqtarkaasi waan tagnay daawada waan ka qaadanay waxna kama faa'idin sababtoo taasoo keenaysan waxay tahay waan talada dhaqtarka ah maysan isticmaalin ciladaasaa imaan karo in bukaanka inuu sii wareegto dhowr meelood oo tago dhowr meelood daawadii oo ka qaato dhowr jeer markuu qaato daawadiina wax u tari weyso side effectin ay ku reebi karto xanuunkii lagu ogaamaaha inay xanuun ka sii daran in ay u keeni karto taasaa keeni karta in ku dhaco xanuunada sida in qofkii uu ka qaado shog oo kaleenta in qofkii ka qaado unconscious mental problem oo kale dhibaatooyin maskaxda ay kasoo gaarto in qofka dhibaatooyin dhanka neerbaha ay kasoo gaarto in dhibaatooyin dhanka keliyaha iyo tarankana dhibaatooyin culus ay kaga soo gaaraan maadaama daawooyinka xadkii loogu talagay xadka badan ay isticmaaleen markay mareen dhowr isbitaal dadka qaar markii gacamahooda kale wax laga arko maqaararka oo kale waxaa la qofkan waraabu ahaa taas camal lagen maqaarkan ku dhacaasiya maqaarku ku dhaca waa taa markii koowaad aan kuu sheegay maqaarku ku dhacaa salaasi maqaarku ku dhacaa
حقوده مقاطع دور شيء أي لوكال فيريا وهم مركب كون كون شيء عذر كو سيم معهم ويوم حاجة لي مقارك مركو كدا عيا وحوصة منا آثار جار أحولي هاي لو جرتو سيد عجيه كلانت وريجة دو كلانت إنه كدا عن عن بدن وسميه هور بدن قفك ودريما كلية أكوغو أنسان إن قفكي ورابوغو أوقابا وحد في رساء إن بارتان آت سميسا بحال يا قف كان ديجي إنفكشن كإنو قبي كارا بحال يا با سم معادن تا أو آيرون تا أما معادن تا فيتامين تا أما هيموغلوبين تا وقار كود إن كويريين وحد دي كارو سكين ديرماتيستيس إن أوجرا أو سكين إنفكشن أوجرا أما عابق مقاريد أوجرا مرك جوانكا هذا مر بمقارك قفكي كبدل مئات أركت أمه ذو هذا إسبدل سميه عن عن أو سميه إسلام مركي وراءه كهاي ما ليه كرتين مرك مهم هاي قفك إن أشيء جريس أتوه بس كدي بايا ليه كرتها وراءه قبا مثل مخبو حد شرح حد جود نسي بالقدر كاسي وراءه إن ودم بنتي ماشى إن دتك وحد ليه كرتون بالساس على في جكنا قدر كاسي إيه ما شاء الله أرتا بلشت كده خنتها مقالة سوماليا كارهان جوهر هي نواحي كده بقى وحان وجود جاية عذر كانتي وربوغا وعذر انتي سبضن وحلسة ودعوة بضن وجيسن كرا حلقة وين كيا رجبا رجوا وقصوا بكرا سدا عذر ذا ترنكو كلين تينو كديلو كله حنين يها إنه دعوة وجيسو كله قال ماذا إنه نقد رجا in ansan dysfunction sexual oo kale inta tusaale in qofkii galmo fiican uu sameyn karin oo badbaalkii ka deeyi karo ama dhaawac u geysan karo sidoo kale inta halka haweenka madhleysnimo inuu ku abuuro in xanuuno kale inta dhanka minka ah uu gaarsiin karo sida darteed bulshadeedu waxa uu wacan gelinayaa cudurkan inta astaamihiisa dad isku aragtaan xaalada sida caga hur oo kale inta xagaha cijaha oo kale inta hoos u dilaac aad ku aragtaan oo kale cun cun aad ku aragtaan oo kale inta kor hur aad isku aragtaan oo kale madax xanuun joogto aan bixin oo kale cara aan dhamaaneynin oo kale waxyaabahaas inta dad isku aragtaan iyo sidoo kale qoyaan aad zaid u socdo kale cijal libaax oo kale inta oo tim leh oo kale oo dhanka taranka xagiisa aad ku aragtaan oo kale وأنا سيدك دك تقترأ كل حريرتان حالة عذر كاسنا أد إسكدا ويسان ومهم ومهم صوبتو دباتوين كيسا ما يسرنا ودباتوين هالس بطنو اللي هي سادر تيدا بلشدة دا سوماليت وحان ودي غايا عذر كاسا دي أركان إني كلاسو حيران بعد عفماتك سي لغة عابيو أرتا labada sifowata hore inuu sheegay sifada koowaad waxay tahay in astaamihiisa ku dareemisid ay tahay in gacmihi ajihiyad ku aragto cuncun iyo sidoo kale hurhur hur kuleel ah sidoo kale ta cagaha kale inta hur aad ku aragto iyo dilaacyo iyo cuncun aad ku aragto sidoo kale inta aad aragto aragay inuu ku daciifayo sidoo kale inta aad aragto madax xanuun joogta ah caro oo joogta aad aragto qiyaan oo zaid ah dhanka taranka ah oo ka socda aad aragto kale dhabar xanuun zaid ah iyo laf xanuun iyo jilbo xanuun aad aragto astaamaha sadad dareento waxaad u aynayn kartaa inaad warabo qabto laakiin waxa dhici karto in xaalada kale ay la xiriiraan marka waa inaad dhaqtar ka imaada oo kaga xaqiijisa xaaladaas koowaad haddaad rabto inaad bogsoonayso bogsoshaha waxaad ku dareemi kartaa marka daawada aad isticmaasho oo dhakhtarka siduu kugu taliyay aad u isticmaasho marka waxaad arkaysaa isbeddel wanaagsan halka aad arkaysay cijihii hurkii ama dilaacii cijihii ama gogo'ii inay ka raysteen maqaarkii isbeddel oo uu sameynayo bogsosha aad ka aragto hurkii cagayay iyo gacmihii aad ku arki jirtay inay raystaan warwareerkii madax xanuunkii oo kale intee iyo daalkii tabardaradii oo kale inaad ka raysato taasaad ku arki kartaa waana mahadsantahay haddii aan daawada inoo qaato aan dhex ku jiro waxaa jira bulshada inteeda badan inay daawada caafimaadaan ayagoo daawada aysan dhamaysanayn inay jiraan markii bogsashada faraha ay ka arkaan maxaa ka soo gaari kara bogsashada hadday arkaan inay daawada kala jiraan daawadu maalintaas ay meeshaas ay ku kala gooyeen istiil cudurkiina oo jira uusan baabi'in
waxa iman karta in daawadii hadhow side effect ay ku reebato. Side effect ay ku reebayso waxay tahay in xanuunki dib ugu soo noqdo culayskeeda, dan taqtarkii oo la xiriiro hadan schedule-kii mar labaad mar saddexaad dib u soo bilbilaabo, hadhow wax faa'iido kama keeni maayo, daawadiina wax tar ah kuma yeelanayso oo daawadu ka dhicisoweysaa mar haddo jarkeeda uu badiyo. Doctor, aad umahadsantahay. Aye, umahadsantahay.